Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre ayaa waxa uu kormeer ku sameeyay in ka badan 2,000 oo arday oo u fariisatay imtixaanka kama dambaysta ah ee Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Waxa warkaasi noo soo diray oo 2,400 oo arday oo soo dhameystay heerka waxbarashada ee dugsiga sare ee dalka ayaa maanta u fariisay imtixaanaadka ay sanad kasta qaado Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed, isla markaana jaamacaddu ay ku doonayso inay tirada ardaydaasi ay ku kala reebto imtixaan tijaabaha si ay jaamacadda sanadkan ugu soo biiraan. Waxaa maanta kormeeray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeere, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo rektorka Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed, waxna uu Ra'iisul Wasaaraha mid u booqday fasallada ay ku jireen ardayda u fadhiisay imtixaanaadka si uu u dhiirigeliyo mustaqbalka heerka waxbarashadooda. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Guddoomiyaha Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed ayaa warbixin ka siiyay Ra'iisul Wasaaraha tirada ardayda ee sanadka imtixaanaadka u fadhiisay iyo heerka waxbarashada jaamacadda. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare ee dalka Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa ka warbixiyay booqashada uu Ra'iisul Wasaaraha ku yimid Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Qeere uu yimid Jaamacadda Umadda, runtii maanta waxaa galayo imtixaankii entry-ga ahaa oo jaamacad lagu galayay 2,400 arday, kuwaasoo isku reebreebi doona oo laakiin aan haddii ilaa yiraahdo qorshaha uu yahay in 1,000 arday ay waxbarasho ka heli doonaan jaamacadda Umadda. Aadan u faraxsannahay, waan soo eegnay ardayda sida ma arkaysaa concentration-ka u sameynayaan imtixaanka ay ula socdaan. Ra'iisul Wasaarahana runtii aad uu ula dhacay. Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka jaamacadda iyo howlwadeenadeeda, khaasatan rektorka jaamacadda oo arintan aad uga shaqeeyay. Rektorka Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed Dr. Jimcaali ayaa sheegay in 1,000 arday ay ka xulan doonaan 2,400 arday ee saaka imtixaanaadka u fariisay si bilaashana ay waxbarashada jaamacadda u heli doonaan. 1,000 arday ee ugu darajo sareysan qaadanaynaa imtixaanka la gala, 1,000 arday ugu darajo sareysa ayaan qaadanaynaa. Taas horta waa 1,000 arday, waa 1,000 arday ka bacdi see loo qaybinaa ardayga. Waxaan u qaybinaynaa waxaan aqaanaa kulyadu bal inta soo dalbatay ardaygu dalabkiisa koowaadaa la weydiiyaa, dalabka labaad ayaa la weydiiyaa, dalabka saddexaad haddii dalabkiisa koowaad looga buunda bato dalabka labaadaa loo eegayaa. Qaar ka mid a ardaydii saaka u fariisatay imtixaanaadka qabuulka ama tijaabada ayaa ka waramaya rajada ay ka qabaan in ay ku guulaystaan imtixaanaadkan. Imtixaankaasna waxaan ka rajeynaynaa imtixaan aan ku guuleysano guud ahaan teenba kule lama wada dhigi kara, anaga dhan baa guuleysanayna, qayb ka mid a ayaa guuleysan doonto. Waan rajeynaynaa dareen ahaan aniga imtixaankan soo galay imtixaan aada u fudud buu ahaa. Magacayga horta waa Cumar Daahir Maxamed, waxaan rajeynaya horta guul insha allah, sababtoo ah imtixaanka hadda wuxuu iska caamiliskay siyaasi wasaayl muu adkayn.